وعن wanaagsan dadkan daawanayo meel kasta oo aad joogtaan halkani waa Somali American TV oo si toos ah ka soo gudbinayno studio-heena ku yaala magaalada Minneapolis gobolka Minnesota ee ariga Mareykanka. waraysigan ku soo fool daawadayaal ayaa waxa aanu ku eegi doonaa xiriirka Djibouti iyo Soomaaliya oo si xumaanaya iyadoo laba jeer oo aan kala fogeyn dawladda Soomaaliya ay ka cabatay in dawladda Djibouti ay markaasi u hiirin weeyday amaba ay garab istaag weeyday arrimo dhinaca siyaasadda ku saabsan. waxa kale oo aan ku eegi doonaa barnaamijkeenan daawadayaal maxaa ka jira in fanaanka dhalinyarada ah ee reer Djibouti ee Cawaale Aadan uu haatan ku xidhan yahay wadanka Djibouti iyadoo ay ama isagoo ay isku dhaceen dawladda Djibouti. khadka telefoonka ee magaalada London wadanka UK ayaa waxaan kula xiriiray Farxiya Bukaaco oo iyadoo ah amaba leh radio lagu magacaabo Bukaaco sida weyn ay dad badan oo reer Djibouti iyo Soomaali kaliba ay ugu xiran yihiin. Farxiya Bukaaco marka hore ku soo dhaw Somali American TV. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واندو هاي على حرارة واندين السلام يا أديك إيور تيم كسومالي أمريكان تي في وحندين كل سلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا دقيستياش دافع دون كأن دقيسنا يا دمان تيم السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سؤالها إنه قد قلي دونا بالمركو ورسا إنتنا عوالك هالين وحدون يا فرحية أن دولة الصومالية أما جمهورية الصومالية waxa ay ka cabanaysaa in dawladda Djibouti maalmahan u dambeeyay ay siyaasadeeda aad uga hormarisay oo laba jeer oo kala duwan ay marna Kenya u heelisay Djibouti weeyaan xilligii arrimaha laga hadlayay badda iyo faragelinta Kenya ay ku hayso wadanka Soomaaliya iyo tii u dambeysay ee ururka midowga Afrika ay kaga hadlayeen muddo kordhinta Soomaaliya oo Djibouti iyo Kenya ay Soomaaliya ku eedeysay inay isu kaashadeen xiriirka labada wadan ee halka gaaray ee walaalaha ah sida waragta waad salaaman tahay waxaan u arkaa tolay marka u horeysa si hadaynu yara tibaaxno ee badal isku haystay ee Djibouti maaragtay dhanka Kenya martay taasi godob bay ahayd umada Soomaaliyeed laga galay godobta ayaa galay iyo mas'uuliyadeeda le marka aan niraaho wakiilidii taliye Ismaaciil Cumar Geele bulshada reer Djibouti iyo umada reer Djibouti oo dhan way ka soo horjeedaa waayo walaalaha iyo Soomaaliyeed annaga abaalkii ay noo galeen inaan wax yar wali ka gudnay uma haysano waayo waxa weeyaan Soomaalidu waxay tiraahdaa abaal nin galaa la arkay nin guda lama arko marka waxa weeyaan taas gardarro bareera oo umada Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed loogula kacay oo Ismaaciil Cumar Geele u bareeray waayo waxa daro xeebta Soomaaliyeed inuu Kenya u xalaaleeyo wuxuu ka helayo amba wuxuu maartay ku bedeshay waqtigii waayaha inoo sheegi doona hadii amaanada la hayo taasi waa taas midda labaad tan labaad ee maanta dhacday uu midowga Afrika u dhaxgalay muddo kordhinta maartay ay farmaajo loo sameeyay isagoo horta ma ka hadli karaa ma sheegi karaa wax cadaalada isagu ma cadaalad buu ku yimid doorasho xor iyo xalaal ku yimid marka muxuu faragelinayaa umada Soomaaliyeed haday iyagu isku waafaqeen oo isku raaceen in muddada u kordhiyaan maxaa isaga ka galay waa fadhuun waa daandaansi wuxuu rabaa Soomaaliya inay rakaato oo isagu rigaysto oo isagu sidoo doono ka yeelo laakiin mid buu ilowsay Soomaaliya hortiina way jirtay dabadiina way jiraysaa wixii aan sheegaynay iyo wax kale oo badan umada inay nala ogaadaan oo nala arkaan inuu cadawga Soomaaliyeed iyo cadawga umada maaragtay dariska uu yahay in la wada arko waan jecel lahaa anagu waayo Soomaalidu waxay tiraa waraabaha habartii cunay habaryartii uga mareeyo dalkiisa iyo dadkiisa buu cunay marka maxaad u malaynaysaa inuu Soomaaliya u qaban karayo ama Soomaaliya uu la jecel yahay anagu waxaan leenahay hadaan umad haye Farxiya sidoo kale dhawaan madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Geele oo hadlay waxa uu sheegay oo ugu baaqay Soomaaliya in ay doorasho xalaal ay u dareerto marka loo eego doorashadiisi iyo ku noqodkii uu ku noqonayo xukunka iyo marka tan Soomaaliya loo eego ma ahayd xilli ku haboon inuu ereyga yiraahdo kuma haboona waayo ninka isagu maaragtay daacadda ah ee qurun oo dhan ka hufan ee cadaaladda u xaqlinaya ayaa wax sheegi karo umada ku dhaliili kara cadaalad darro amba sharci darro oo dhan baa ku yiri boqolkiiba 790 baa ku yimiday boqolkiiba 790 maxay noqon kartaa
cid doorashada u dareertay ma jirto waraaqa kaararkii lama qaadan cid rabtay ma jirto waqtigani waqti munaasab isaga ku ah inuu cadaalad iyo ka hadlo maartay doorasho xor oo xalaal ma baaha isagii baa khaldan isagii baa dalkii dadka baa afduub ku haysta farmaajo markaa muxuu sheeganaya farmaajo dawladdiisa iyo dalkiisa wixii ay ku qancaan buu ku qancaya ummadda Soomaaliyeed anagu inaan ku wehelino waxa iyagu go'aansadaan mooyaane anagu uma talin karno waxna uma sheegi karno waa khalad taasi mowqifyada ka soo horjeeda ama ka dhanka Soomaaliya ee dhinaca dawladda Djibouti ka imanaya xiriirkii labada wadan labada shacab ee walaalaha يعني انت بيقارسين كرتابات سلاله xumaantaasi anigu caawa aan kula hadlayo waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa waxaan leeyahay anagu shacab weynihii reer Djibouti hadaan nahay walaalihiin baan nahay madaxaad noo saarantii sidii mar walba aynu isku xidhnayn aynu walaalaha u ahayn aynaan u kala maarmeen baynu ahaanayna laakiin waxa isaga ka dhex guuxaya madaxweynaha kanadi taliyaha Ismaaciil Cumar Geele iyo maaragtay meesha uu ka taliyaha Harmuus la yiraahdo harajaan anagu u bixinay waxa ka soo maaxaya amba waxa ka soo baxaya wax ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Djibouti ay ku kala go'ayaan maaha waayo anagu shalay waad noo rarnaydeen idinka heriyada naga rogay calankan iyo dawladdan maanta uu ku faanayo de waxa maal iyo muruq iyo rag ku bixiyo waa dawladdii Soomaaliyeed laakiin isagu maalintii muxuu ahaa jaajuus Faransiiska uu shaqeeyo ahaa waayo maalinna uu dhixin maalinna uu rafaadin maalinna uu fikirin that's why uu Soomaaliya uga hor imanayo una uu rabin jiritaanka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed ee walaalahaya waxaan ka codsanayaa farmaajo haduu caawa ay maqlayo waxaan leeyahay hiil iyo hoo anagu waan kula garab taaganahay adiguna hiil iyo hoo baan kaaga baahanahay shalayba sidii aad gumaysiga nooga rogteen inaad maantana garabkayaga u soo joogsataan oo isku dhaafina kalidi taliyaha gacan ku dhiglaha maartay Ismaaciil Cumar Geele ee ummadda Ilaahay amaan siin la waxay Soomaaliya ka dagilaadahay ee nabadda ay ka laadahay gurigiisa fadhiya waraaqii Djibouti wada sii raga maanta Soomaaliya carqalada ku haya markaasa Soomaalinimo iyo walaalnimo daris jecel waa tahay farxiyo bukaa hadii qodob kale aan ku weydiiyo oo arrinka ka duwan waxa weeyaan waxaan nagu maqalaa in fanaanka reer Djibouti ee dhalinyarada ee Cawaale Aadan la yiraahdo inuu ku xanibay ama uu ku xiran yahay Djibouti dhexdeed arrimaha maxaad xogaal ahaan aad ka waraysaa Cawaale Aadan waxa igu maqalaa inuu ilaalada jamhuurka xiradeeda ku xiran yahay oo lagu hayo waayo markii uu soo noqday ayaa waxa lagu tiriyay qolada kooxda fanaaniinta ee ilaalada jamhuurka ayaa lagu daray kooxdaas uu kamid ahaa halkaasuna imikada aan kula hadlayo ku xiran yahay baa leeyay erey gafo oo ka dhacay isaga oo ka maaragtay diiday markii loo yeedhay labadii dhalinyaro ee Sharma Boy iyo yarkii yaraaye Maslax annagoo taagan buu yiri sidee fanaaniin kale loogu yeeranaya de waa gartii inuu taana ka hadlo waa gartii laakiin mid buu ilowsan yahay Cawaale shalay markuu joogay Canada ereyadii ka dhacay in loo cafiyay buu moodayay maanta markii dantii lahaa laga gaaray waliba waxa ka xuna ku soo socdaan u maleynaya yarka inay gabadhu xataabi doonaan waayahay marka Cawaale ma ka heesay oo ma ka qayb galay anuu muuqaal ahaan ma arag xilligii ololaha ama doorashada ay socotay ma arag Cawaale ma arag anu Cawaale dib baa loo dhigay maalin iyo wax yar inuu mar meel ka soo baxay ma sheegi karo laakiin Cawaale sidii markii hore loogu hanweynaa ee loo buunbuuninayay dhulka la dhigay reer kalina waa dawacaadadooda ee ceebtooda ma aha markay qofka dantii ay lahaayeen ay ka gaaraan siiba qof kolkii horeba xurgufi ay u dhaxaysay ma cafiyo Ismaaciil Cumar Geele ma cafiyo waana lagu yaqaanaa taa laakiin ina ka yar maartay Cawaale laakiin marka Djibouti dhexdeeda oo kale farxiya ereyga ah Cawaale oo fanaani markuu yiraahdo maxaa fanaaninta yaryar meel kale looga keenay oo anagoo reer Djibouti ah nolo qadarin waa inaan heesno ergaasi Djibouti dhexdeeda ma gaf buu ka yahay maya gafka ma aha isaga dangaara loo leeyahay in hore u tiilay haddana waa la baray dadkii facsharkii baa la hor keenay ummadii baa laga hor keenay maantana waxay rabaan inay dhulka ku dhuftaan ereygaasi ma aha laakiin fanaaniinta reer Djibouti Soomaalidu waxay tiraan nimba malaxdii u macaan kol haday doorasho jirto amba tartan jiro de fanaaniintii kolkii horeba ku heesay si af walba kuugu heestay inaad adiguna qiimayso waa waajibkaaga laakiin reerkani ma aha de sidaa waa amaan bay xoolo siistaan marka wuxuu ku jira hadda ilaalada jamhuuriga ayaa meel ku haysa xerada ilaalada jamhuurka ayuu ku xiran yahay baa leeyay oo lagu hayaa waayahay hadalkaana waa laga qaaday waa tahay
فرحية بكاء جودهان حالة جيبوتي هاتوا واسدة حالة جيبوتي وضيعنتها حالة جيبوتي ومدى رير جيبوتي نولل ما هايستان عافماد ما هايستان ما ركتي نولل مالميد كودي بيلا تعاليا isaguna halkii uu ku xidhan yahay harajan buu ku xidhan yahay ummadii reer Jabuutina sabool iyo cayr buu badayo kaalay aniga ay tuugsada un buu leeyahay ku shaqeeya iyo ku aan shaqeynba tuugsi buu baday xoolahoodiina dhabar ku marsaday marka makaasa ilaahay ka baqayo dal iyo dad lagu aamini kara laguma aamini karo sida u dhaqsaha badan anagu waan iska wareejinayna hadaan amaanada hayno waayahay aan xisbiyada mucaaradka ee ka soo horjeeda xukunka Ismaaciil Cumar Geelle iyo wasidee dhaqdhaqaaqooda iyo aragtidooda iyo xarakaadkooda xisbiyadu intii talkooda way dhaqdhaqaaqayaan laakiin ninkii uu arkay inuu dhaqdhaqaaqiisu badan yahay wuu xirayaa korontada laga goynayaa gurigiisa la leeyahay wada martay oo waa laga jabinayaa waxaan adduunka lagu arag buu ku dhaqmayaa wax isaga u gaara xisbiyada mucaaradku maanta hadii ay doorasho xor oo xalaal jirto ma kula tahay inay ka joogsan lahaayeen soo ma ay soo dhigteen waxa la arkay meesha inaanay waxba ool waad mahadsan tahay su'aasha ugu dambaysa aan ku weydiiyay farxiya bukaaca su'aasha ugu dambaysa oo ah qaradaadka siyaasadeed ee dhinaca Djibouti ka soo baxaya ee xiriirkii Djibouti iyo Soomaaliya si kala fogeynaya ka shacab ahaan markaad u aragtid labada shacab ee walaalaha ee Djibouti iyo Soomaaliya maxaad oran lahayd dad far badan ayaa baraha bulshada marka laga hadlayo ay qaarkood ku kacsan yihiin Djibouti oo isku wada qaadayaan oo ay leeyihiin abaalkii aan u galay nooma gudin reer Djibouti waa naxmayeen labada shacab tala ahaan maxaad oran lahayd farxiye bukaaco anigu waxaan leeyahay labada shacab sidii waligeena aynu isku ahayn baynu walaal u nahay cashiiriya casabaynu nahay dadaan kala maarmeyn baynu nahay waxa dhacaya anagu haddaan shacabkii reer Djibouti nahay wax aan wax kaga leenahay amba aan ku darsanaynay ma jirto dhankiina nahay mar walba anaga garabkiina naga eega mar walba idinku Soomaaliya waxay ku go'daan ku go'ayna anagu dad ma kala maarano isma horayno dad islaynu nahay yaynaan siyaasadan kelidii taliya uu doonayo inuu Soomaaliya ku mijaxaabiyo ummadda Soomaaliyeed qarannimadooda iyo dawladnimadooda ku hor istaago anagu idin raaci mayna idinkuna ha noo raacin dad islaynu nahay ma kala maarano anagu abaalkii waan idin haynaa waa hagaag aad iyo aad baad u mahadsan tahay farxiye bukaaco adaa mudan cali xaraare waad mahadsan tahay waqtigiina qaaligeedii siiseen aad baan idinka mahadnaqayaa adaa mudan dawladda intaasi ayaan ku soo koobayaa waraysigaasi aan la yeeshay farxiye bukaaco oo iyadoo ah maamulaha radio bukaaco waxa aan khadka telefoonka kula xiriiray iyadoo joogta magaalada London ee wadanka UK waxaana aan ka wareysanay guud ahaan siyaasadda guud iyo xaaladda guud ee wadanka Djibouti iyo waliba fanaanka Cawaale Aadan oo haatan lagu soo waramayo in uu xidhan yahay iyo sababihii loo xidhay tan iyo kulankan daba daawadayaal barnaamijka marka dib u kulmi doono waa Cali Xaraare oo dhamaantiin bidii kaga tagay sida iyo nabad geliyo